هيئة هرمود سلام فونديشن ايا كالمو بنا ادنمو وحاي قرسيسي حبسي قدحي مقدشو يسبيتال كامرتيني قيبتا ايدقيهين عيدا مدى نافد حوق الدلكا برامج كان ايا قيبكا اه مشروع تاكولينتا ايا افرينتا داتكا تباليسان ايا كوا باهيا قاركا قبا او هيادو اي اوغو تلقشي ان اي واقب قادة توفر حدو ده انتا لغو جرو بشا براكيسان اي رمضان ilaashan neef oo geel ah iyo raashin ka kooban noocyada kala duwan ee qutul daruuriga dharka ciida ayaa hay'addu waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Muqdisho ay ku jiraan maxabiisad u farabadan gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Noor Cusmaan oo faafayn ka bixinayay deeqdan ayaa sheegay inay qayb ka tahay deeq kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba waxana uu hoosta ka xariiqay in deeqda maanta ay bixinayaan ay ugu talagaleen maxabiista ku jirta xabsiga dhexe maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe anaga oo soo gaarsiinay aan caawinaad aan muddo dheer keenay jirnay xabsiga dhexe markaas oo xaalad ay la soo gudboonaato iyo markaas oo la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan aan gargaarkan ama kaalmadan maanta aan keenay xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah 100 loor oo sokor ah 100 loor oo bur ah 5 kartoon oo caleenta shaaha ah shan kartoon oo cabitaanka oo gasaadaha ah 1000 liter oo ah saliidda cuntada lagu kariyo 500 oo kartoon oo timir ah oo kartoonku ay ku jirto 8 kilo 5 neef oo geel ah iyo dharkii ay ku ciid lahaayeen maxabiista dhamaan rag iyo dumar intaba waxaan Allah subhanahu wa ta'ala uga baryaynaa inuu u barakeeyo gargaarka aan soo gaarsiinay xabsiga tali ku xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso taakulenta iyo afurinta maxabiista ku jirta xabsiga dhexe aad iyo aad aan kaga mahadcelinayna dadaalkaas muslimnimada iyo Soomaalida isugu jira iyo xilkasnimada dadabcan talagalkiinu waa in Ilaahay bedelkeedu qeyr qabay in siiyo dadka Soomaalida aad ku nooleysaan anaguna dadkan gacanta ku haynaahe haddana ku hayno lacagta hayno sidiino kalaan u keeni lahayn dhinaca kale hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 Mareykanka oo cadaan ah iyo timir waxay gudoonsiisay ciidamada naafada xoogga dalka ee degan qayb ka mid ah isbitaalka Martini kuwaasi oo la dala dhacayay xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Noor Cusmaan oo ka hadlay munaasabadii wareejinta deeqda ayaa faahfaahin ka bixiyay kaalmada ay gaarsiiyeen ciidamada naafada xoogga dalka. Deeqdan aan maanta wadno waxay isugu jirtaa timir ka kooban 100 kartoon oo kartoonka ay ku jirto ilaa 8 kilo. iyo lacag cadaan ah oo $5,000 ayaan ku wareejin doonaa qaar ka mid ah curyaaminta ku nool Martini ayaa ka mahadceliyay deeqda ay soo gaarsiisay hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation iyagoo tilmaamay in ay ku soo aaday xilligii ay u baahnaayeen waa uga ducaynaa sanad kasta iyo bil kasta wayna soo booqdaan wax alla waxay heli karaan way noo keenaan annagu waxaan la egnahay duco ayaan la egnahay Hormuud waxaan leenahay ilaahay wax laydinku cooriyo laydinka qaadan karin allah idin siiyo oo allah idin siiyo allah idin siiyo gudoomiyaha haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha maryan aadan amiin oo labada munaasabadood goobjoog ka ahaa ayaa kaga mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation kaalinta lama ilaabaanka ah oo ay ka qaadanayso taakuleynta dadka jilicsan waxa shacabka soomaaliyeed maalintii la baangareeyay ee Hormuud ama barakaad ay u doodayeen waxay ahayd waxay idinku ogaayeen waxaan ahay shacabkii banaanka oo istaag in xayiraada laga qaado waa kan dhaqaalihii maanta ummada lagu bixinayaa wixii bulshada aad ka keenteen aad bulshada ku soo celinaysiin waa mahadsantihiin aan leenahay waxaan goobjoog ka nahay oo Ilaahay marqaatigiis ka nahay inaad u deeqdiin dadka tabaaleysan ee Soomaalida ah ee dan dareesan meel kasta ay ku jiraan haday yihiin agoonta haday yihiin maxabiista haday yihiin kuwa xeryaha qaxootiga ku jira haday yihiin haweenka tabarta daran ee aan suuqyada tegi karin dhibaato kasta ummada ku dhacda Hormuud waxay ka tahay Hormuud Foundation ee qaybta hore ka tahay dhinac kasta oo dalka ka mid ahna way taagan tahay waxaan markan arkaynaa bishan barakeysan ee Ramadaan hawsha ay bilaabeen ee sadaqada ah iyaga oo la beegsanaya
meelaha u baahan in degdeg loo gaarsiiyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sanad waliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay fulisaa mashaariic isugu jirta taakuleen iyo afriin ay ugu talagashay dadka danta yar iyo kuwa baahiya gaarka qaba waxaana hay'addan sidoo kale ay ka qayb qaadataa u gurmashada dadka saameenta ay ku yeeshaan abaaraha iyo daadadka iyo sidoo kale xanuunada faafa Zakari Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet